gudoomiyaha xisbi mucaaradka Somaliland ee u ciid Faisal Cali Waraabe ayaa maanta waxa uu ka hadlay qaabka uu arko doorashadii muranka dhalisay ee lagu doortay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Wariyaheena Maxamed Ismaaciil ayaa warbixinta warka inooga soo diray magaalada Hargeysa. iyadu oo maalintii shalay ahayd xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Soomaaliland ay cod gacan taaga oo dhan 93 cod ku doorteen gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland kaas oo loo ximaamaday Baashe Maxamed Faarax xurun uu ahaa gudoomiyaha ku xigeenkii koobaad ee isla aqalkaasi isla markaasina uu madashaasi dhankiisa ku hambleeyay murashixii kula tartamayay jagada gudoomiyenimo oo ahaa xildhibaan talyan leh ayaa habeenkii xalay ahaa mar kale warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inaanu ku qanacsanayn codkaasi. Haddaba arrintan ayaa waxaa saaka si kale uga hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka oo ciid ahna murashaxa xisbigaasi injineer Faisal Cali Xuseen isagoo murashaxu tilmaamay in hadalkaasi ka soo yeedhay xildhibaanku aanu ahayn mid sax ah isla markaasina uu yahay mid ay dabada ka soo riixayeen mustanbeedka xisbiga mucaaridka wadani. waxaana injineer Faisal Cali Waraabe arrimahaasi ka hadlay hadaladiisi ka mid ah. waa golo aan xusbina u shaqaynin, deegaanka laga soo doortay u shaqaynin, qaranna u shaqayn. 12 sano meesha fadhiyey, mushaar uu naga qaatay wax Allaah waxay qabtaan aan jirin. aniga iyo shacabiga reer Soomaali midkayna horta kalsooni kuma lihin. waxaan maanta ka dhacayna daana waxay ugu dambeysay shalay tatiyo la istaanadeeyey. codku hadduu dhacana la istaanadeeyeyna dawuu dhammaaday. imanka waxay leedihiin haddana waa la ishaystaa. taasi waa alxamdulillah rabbil caalamiin. waa digniin dadka reer Soomaaliland, shacabka reer Soomaaliland u muuqata. maanta hadday 28-kii footeeyey weli badbaqnaayeen ay isku haystaan labadan xusbi ee layligii anaa helay anaga helay sidaan u ekaan doonaa doorashada soo socota iyo madaxweynahana. waataan idin leeyahay war nimankaasi iska daa inay dalka horumar iyo isbeddel keenaane waa kulmihii shalay tii kulmihii maanta labada kulmihii ka kooban yihiin. waa qoladii kulmiye ka soo kacday ee shantii dalka xukumisay iyo qoladii lagu bedelay baa haysta. iska daa dalkan inay keenaan faa'iide nabadda qureen haystaan subxaana watacaala ilaahay nagu manaystay ay khalqiina geliyaan labada xusbi. marka labada xusbi waxaan jeclaa inaan ka fowtaysaan isbeddel buu dalkan u baahan yahay. wuxuu u baahan yahay ixtiraaf buu u baahan yahay, dhalinyartu shaqay u baahan tahay, in dadka la mideeya loo baahan yahay. labadan xusbi waa qaybiyeyaal dad mideyn kara maaha. tana waa digniin, waa wake up call ee gaalota. waa digniin la leeyahay quraanka ku quso. nimanka maanta isku haysa baalamaha balaameena ah oo adduunku nacay oo qaranku nacay oo waxba aan ku filayn iska fadhiya oo expire oo sharci ku fadhiyin isku haysta gudoomiye aan hayo maaha anaga gudoomiye ah. waxay ku tusisaa qayri mas-uulnimada iyo xilkasnimo la-aanta iyo uturi la-aanta dalka ee dalka halka gruubkaaga ku jira. marka waxaan leenahay shacabka reer Soomaaliyeed ilaahay baa idinka shifay way ka xumaan doontaan nimanka haddaa fotistaan labada xusbi qas bay idin gelin doonaan. 92-94 bay isku celin doonaan labada yar haysataan ay iska baabin doonaan. marka waxaan leeyahay dhalinyaro ay ka fowtaya mustaqbalkiina ayaga. dhanka kale mar wax laga weydiiyey injineer Faisal Cali Waraabe wadahadaladii u socday Soomaaliland iyo khaatumo halka ay ku dambeeyeen ayaa waxa uu murashaxu sheegay. sababta ugu weyn waxa geyna waxaa la bilaabay bahasha hoosaan waxaa loo bilaabay bishii August, bablikana waxaa loo bilaabay bishii December. haddana waa halkan isku nimid rabadaantii nimanka gruubka khaatumo Cali Khaliif madax u yahay waajibaadkooda way gusheen. xaggeena ayaa ka dib uga dhacday. inaguna waa leenahay cudurtaarkii ugu dhacday waa leenahay howlaha inagu badnaa, abaara inagu kacay, biyo shubood baa inagu samaysmay, xoolii baa inaga joojiyey. marka insha allahu tacaala haddana waxaan jecel lahay inaan inta madaxweynahana waxaa u faa'iida ah oo taariikhda u gelisa inuu Soomaaliland mideeyo. Maxamed Ismaaciil Salaan, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.